dadka shirka abaabulay iyo ganacsatada isku timid ayaan u mahadcelinayaa. Waxay muhiimaddu tahay wadajirka ganacsatada in la ilaaliyo, wadajirka ayay muhiimaddu tahay. Way jirayaan dad mar walba fidqalala ku dhex tuura ummad kasta oo deggan iyo jawi kastoo nabdoon, in dad fidqalala ku dhex ridaan waa wax dhici jira weeye, adduunkana hore uga dhici jira weeyaan. Waxaan leeyahay ganacsatadu waxay ka keeneen dalka meel aada u hooseeda, maantana waxay soo gaarsiiyeen meel lagu faani karo oo cid walbaahi mataqaana ay arkayso. Waxay u soo dulqaateen waxyaalo aada u dhib badan ayay soo mareen, waxaana wax horumarka qofkii keenay ayaa sii wadi kara. Waxaan leenahay arrinkaasi waa in si taxadar leh laysaga ilaaliyaa, oo waxaa la yidhi si fudud wax waa lagu dumi karaa laakiin si fudud wax laguma dhisi karo. Waxaan leenahay warka ka soo yeera dowladda war dhagaha shacabka iyo dhagaha ganacsatada u fiican ma ahan, waa war khatar ku ah ganacsiga iyo shacabka iyo horumarka dalka. Waa shay mataqaanaa aan u wanaagsanayn dhagahooda mataqaana arrinta ku dhacday, la'annahu ganacsatadu waxay waddanka ka soo qaadeen meel hoose markii dowlad la waayey, dalka lagu kala guuray, ninkii wasiir ahaa, ninkii sargaal ahaa, ninkii xildhibaan ahaa uu dibadda u haajiray oo Yurub iyo Ameerika qaxooti ka galay, ganacsatadu dalka ayagaa ku haray, ayagaa ka tegi diiday, ayagaa dadka sabab Ilaahay uga dhigay inay badbaadiyaan intii dalka ku hartay, intii kalena inay u soo laabtaan ayagaa sabab u ahaa. Dalkii nooleeyeen, ganacsigii nooleeyeen, wadajir iyo isku xiraasho ayay samaysteen. Dalkoo kala googo-an mataqaana hubka laysku haysto ayay ayagu farmida ahaayeen. Waxay dhisteen maamul, maamulkaas ayay ku midaysnaayeen, halkaas ayay dadkii waxay u noqdeen hoggaan iyo waxtar iyo mataqaanaa danihii shacabka ama tasiilaadkii dalku u baahnaa, hadday biyo lacabo tahay, hadday ceel laqodo tahay, hadday mataqaana wax lagu noolaado tahay, dhammaan ganacsatada ayaa waxa la dhihi karaa Ilaahay ayaa sababtaas iska leh, Ilaahayna ganacsatadaas ayuu sabab uga dhigay ayaan dhihi leenna. Waxay ka keeneen waddanka meel aada u hooseeda oo mataqaana maanta haddii aan dib u xusuusto meeshii waddanku tegey iyo maanta meesha waddanku la keenay, wax mataqaana aada iyo aada u kala fog ah weeye. Oo meesha heerka maanta lasoo gaarsiiyey waddanka uu joogo waan ognahay. Waxaa soo maray ganacsatada dowlado la diriraya oo hantida madaafiic la dhacaya oo baqaarada gubaya oo bililaqaysanaya ayaa hore noo soo maray, oo mataqaanaa sidii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Waxaan leenaa markaa waxaasoo dhan way ka soo gudbeen, waxaan uga soo gudbeen isku xiraashaa. Waxaan leenaa markaa arrinkaas yaa lagu fuudaan, dowladda laga malayn may sidaas. Waxaa la rabaa meesha wixii maanta laysku hayo iyo mas-uuliyadda meesha ay ka shaqaynayso iyo maamulka shaqaynaya in la garab istaago ayaa loo baahan yahay, laakiin in hoos loo celiyo waa ka digaynaa, waan ka digaynaa. Wax wanaagsanna ma ahan, wax dhagahay ku farxayaana ma ahan. Waxaan leenahay dowladda arrinkaa dib ha u fiiriso sida ugu habboon oo ugu macquulsan, dowladdu inay arrinkaas si fiican isaga fiirido. Dalku meesha uu ka nool yahay, hay-adda uu ka noolaa waa ganacsiga. Ganacsiga waxay sababeen cid kasta inay kusoo hirato waddankii dhaqaale la geliyey, jidadkii la dhisay, isbitaalaadkii qayb ka mida la dhisay oo ganacsatadu ay sabab u ahaayeen. Marka ganacsatadu ma raadinayn noloshooda kaliya, boqolaalka qaxootiga ah oo mataqaanaa waddanka jooga waxay ku joogaan ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka jooga. Haddaysan jirin ganacsi iyo dhaqaale, cidona waddankan ma imaadeen, dhisertii noqon lahaa. Waxaan leenaa marka arrinkaasu waa arrin ma u baahan in mataqaanaa la kabo oo lagu farxo oo mataqaanaa horumarka uu joogo la sii kordhiyo, ee uma baahna in hoos loo celiyo iyo maanta in lagu dhex tuuro waxyaalo dhibaato u keenaya ama burbur u keeni kara iyo mataqaanaa mucaaradad. Wax u baahan ma ahan ganacsigu. Ganacsigu waa hay-ad madax bannaan oo masana shacabkii oo dhan kulminaysa weeye. Waxaa ka shaqeeya malaayiin qofood ayaa ku nool oo dadka hantilayaalka aan ahayn oo shaqaala, waxaa ku nool intaasoo qaxooti ah oo midba si uga shaqaysto iyo mid mataqaana xataa kuwa waxaa ku jira tuugsadaha ku jira oo ku nool ganacsiga dhexdiisa. Waxaan leenaa marka arrinkaasu si degdeg ah madaxda dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa xukuumadda dhammaanteed
arrinkaas inaan lagu fududaan ee si taxadar leh loo fiiriyo sida ku munaasibkaana lagu soo celiyo habboonidiisii iyo maamulkiisii iyo kala dambeyntiisii. Haddii maamul la waayo wax jiraya ma jiraayaan, wax kastaa waa qarimayaan. Waxaan ka digaynaa oo nasiib xumo aan leenahay inay timid arrinta na soo gaartay ama dhagaha shacabka miidiyaha aan ka maqalnay, waxaan leenahay waa ka digaynaa, waana nasiib xumaytaa ayaan leenahay. Arrinkaas marka waxaan leenahay sida ugu habboon waa in arrinkaa tanaasulaadkiisa iyo wanaaggiisa la muujiyo laguna soo celiyo booskiisii hore iyo dadkii wadi jiray. Wixii dadkii halkaa keenay oo waddankan heerkaas soo gaarsiiyey ayaa sii wadi kara. Qof cusub oo maanta la keenay wax uu wadi karo iyo wax uu noqon doono warkama haynaa annagu. Inaan mugdi galno cusub oo maanta mataqaana annagu u jeedno meesha aan marayno, anigu waxaan ahay shaqsi ganacsada ka mid a haddaan iska hadlo, masana heerka maanta waddanku joogo iyo ganacsiga iyo waddanka uu soo gaaray markaan fiiriyo, qof cusub iyo maanta waddo cusub haddii lagu soo tuuro wax uu noqon doono ma garanayno, meesha uu tegi doonana ma naqaan, sababta uu noqon doono iyo qofkaas nooca uu noqon doono ma naqaan. Laakiin waxaan naqaanaa ganacsigan dadkii wadi jiray oo loo doortay oo loo igmaday oo heerkan soo gaarsiiyey oo waxa mataqaanaa maanta qabsoomay iyo waxa dhiman garanaya ayaan fahmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In aan la koobi karin, ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Bacdallaahi, waxaa mahadsan dadka soo abaabulay shirkan. Ujeedkiisu yahay inay ganacsatadu danahooda uga hadlaan. Kow, ganacsato maxay tahay horta ganacsato? Awal ganacsato magaceedu waaba la maqlaa, maxay tahay ganacsato? Ganacsato waa dadka danyarta hormoodkooda oo u shaqeeya, danta dowladdana u shaqeeya, danaha ayagookoodana ka shaqeeya. Intaasay xiriiriyeen. Danta danyarta ayay ka shaqeeyaan, waxay uga shaqeeyaan baahidooda joogtada inay daboolaan. Danta dowladda ayay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan jiritaanka dowladda, canshuuraadka iyo wax alla wixii dowladda jiritaankeeda ee magac lagu tilmaami lahaa. Waxay ka shaqeeyaan dantooda ayaga oo waa inay ka dhex raadsadaan wixii noloshooda ahay. Horta ganacsatada la sheegahu ma ahan qabiil qaas ah, dan qaas ah, ujeeddo qaas ah, waa dad danta caamka ka shaqeeya. Waxaa intaas caddayn u ah ganacsatadu markii dowladdii burburtay hore ee jiri jirtay waxay soo martay iyadoon dalka diyaarad sufashantii lahayn oo lagu dhaqdhaqaaqo oo aan gaadiid toosa la arag oo aan waddo la mara la arag oo aan xawilaad la arag oo aan bangi la arag, ayay gacantooda waxay ku sameeyeen oy isku dayeen inay doomo yaryar wax soo saaraan, dekedaha macmalka wax ka dejiyaan. Iyadoo intaas laga yaabo ninku waxa uu raadinayo in aysan dhammayn diyaaradda uu sii raacayo soo raacayo, uma fiirin dadku ganacsatadaahu dhibaatadaas soo martay uma aysan fiirin iyo culayska ay la kulmeen. Markay soo rareen doomihii oo aan maraakiibu imaanayn oon dowlad aqoonsi haysata la arag oo iyagu isxilqaamkooda iyo nolol raadsi dadkooda iyo dalkooda ay u samaynayeen ay ku dhaqaaqeen, kartoomankii yimiday oo barna qoyay, barna uu soo cayntay oy suuqa ku raquusi jireen, haddii maanta alxamdulilaahi ayaga intay is abaabuleen iyadoon weli dowlad ay ku tiirsadaan la dhisin, ay ayagu doorteen inay dad tala bixin iyo isku aadis iyo isku dubarida ay soo maaragtay u tashadeen ee ay heleen, waa ilaahay mahadiis.
ayagoo soo maray intaas ee ay dawladda sugayeen dhalatay ee lagu soo dhaqmay ee la soo talaab qaaday ee la hamiyay in horumar fiican la gaaro oo qalbigooda uu aad iyo aad xoogaa u soo noqday ee ay isku dayeen inay wax waliba soo mareen oo waxay soo mareen ka sabraan ee ay maanta dawladdooda canshuurta siiyaan oo ay dadkooda waxbarashada ka dhiibaan oo ay jidadkooda dhistaan ma malaynaynin maanta in raggii ka soo bixiyey kartoonkii qoynay dhexdiisii iyo dekedihii macmalka ahay ee la soo maray ee baabuurta jidka loo gelayo la kala dhacaya hantidooda qaarna baabuurtii carreere la gadoomi jiray wax la iska weydiin jiray markii hamigii fiicnaaday in maanta dhagax la dhex dhigaayo sida dab ay bagagac kale leeyihiin ee kala didaayaan oo culays kale ay la kulmayaan ma ka malaysanaynin. Waxaan leenahay dadka walaalka ee soo dhibaatoodo ama ganacsata ama ganacsatada isku dubaridkeeda ka shaqaynay ee danta dawladda iyo danta shacabka dhexdooda xiriirka ka sameynay ee ku boorinaya wax walba oo qasaare keeni kara war waxaan ka tala dhammaysta lahay in maanta la kala didiyaho waa mid dhabarjaba, waa mid ganacsatada qalqaliya dhib ku ah. Ma malaynayno in lagu faa'iidayo. Waxaan leenahay walaalaha u arkay danaha qaaska oo ay raadinayaan inay dan wanaagsan tahay ma aha. Wadajirka iyo wada socodka iyo midnimada ayaa ganacsatadu wax ku tahay. Hadday weydo canshuurta naaqusta, dhismaha dalka naaqusta, shacabka kalsoonidiisa naaqusta, waxaa naaqusa wax waliba oo dalka iyo dadka horumarkiisa. Waxaan codsanaynaa ama dawlad ha ahaadaano ama shacab kaloo ka dhex dhasha dadka ha ahaadaano ama maaragtay ha noqdaano qaar dawladda ka mid ah inay naga daayaan kala daadsanaashada. Waxaa kaloo intaas ku daraynaa haddaysan taasi imaanin sharafta dawladda ku dhimanaysa. Baahida shacabkuna way soo noqonaysaa, ganacsataduna kuma xira dalka kale inay ka shaqeeyaan. Haddii mugdi yimaadna nin waliba hal kunteer ninkii kaansa jiray yaan la soo rartaa u leeyahay qalqalkaas awgiis. Waxaan codsanaynaa mar labaad, codsanaynaa mar saddexaad, codsanaynaa in laga shaqeeyo midnimadii soo jiri jirtay dadka waaye aragnimada u leh oo hawshaas waaye aragnimada u leh oo soo maray ee rugta ganacsiga ka shaqeyn jiray in aan mar kale loo celin dib oo aan rag cusub iyo qalqal cusub iyo hawl cusub lagu bilaabin oysan hawsha ataarta ka soo bilaabin. Haddeen taas laga gudbin waxaa imaanaysa kala jab ballaaranay maaha. Intaas kadib waxaan leenahay waa mahadsan yihiin walaalaha arrintan soo abaabulay. Nin walba halkiisa ka riixo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Allaah naga dhiga dad muslimiina. Taaniyiin waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada reer Bakaaro. Aada iyo aadan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiinna qaaliga oo aad u soo horteen inaad ka tirtaan ayihiinna iyo masiirkiinna, aadna u fadhisaan inaad ka tirsataan waxyaabaha yeeraya inaad waxa weeye cod dheer kula hadashaan ciddii ay qusayso oo ay u horeyso dawladda. Arrintaas aadan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa waqti maharin odayaashii horeyaana aad iyo aada uga hadlay wixii ay ka hadleen, horta waxaan garaynaa inay sax yihiin. Meeshii dalkan laga keenay waxyaabaha qabsoomayna Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Ciddii arrintaas ka soo shaqaysay iyo rugta ganacsiga ay u horeytana aad iyo aadan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan taabto dawladdu Soomaaliya rugta ganacsigu waa sector asagu isdoorta oo xor ah, ma ahan golo wasiiro in laga soo doorto.
أن أرنتاس وأرن آدي آد ديري هو أو جن عصتدا الصومالي ديري كوا وحن لي هاي مدن مدح ويني رئيس الوزراء أرنتاس وأنا أتكلم على تان قام دق دقة لانه هلا وحكة صوب حق عنتا دولدة سيلو هلا حسيلوني لاجنا بحو دبعت هذا حد موقتا أو كم موقتا جن عصتدا وحوي وح كم موقتا سيدا هذا بعد أركيسان نسوقي هذا قال كبنادر لما أنت وح كسر هذا إن شرر شرر كاسنا ويس عضونا إلا لجه له حل كاسوا حلا وذا دنيا هي أو إسلا أقله أين لي يهين جن عصت هذا الصومالية هريا رجعوا وح أقوى هذلن جن عصت هذا أنت يكون مذا سنتاي قال الله أي كسر كل جد ما مولضة أنت أبا وح يكويهين وذا أقل ركتي جن عصي قهر وجرتي أو هذنا شقينا إسا إذا أصلنا وحي soo gaaray oo ka yimid wasiirka ganacsiga waxaan codsanaynaa anagoon amarka dhigeynin oo waxa weeye codsi dawladdeena u dirsanaynaa dawladda waxaan ka rabnaa arrinkaas inay soo farageliso kuna soo farageliso dawladnimo kuna soo celiso sharafkii iyo karaamadii rugta ganacsiga ay lahayd mar labaad in kaga mahadcelinaya reeb bakaro waa shirar badan aan gali doonaa hadii Alla idmo waxaan idin balan qaadayaa hadii Alla idmo inaad mar badan iyo xilliyo dhow aad hor istaagi doontaan ama idin ma doonaan gudoonkii rugta ganacsiga Soomaaliya intaana waxaan rabaa inaan hortiina aan idin kaga balan qaado.